daawadayaal ku soo dhawaada studio saahibaan oo kamid janaalada ka faalooda arrimaha Bollywoodka iyo jilayaasha u dhanshareeya India filimadana ka sameeya shirkadaha kala duwan ee dalkaasi filimada ka soo saara daawadayaal barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa aktarada caanka ah ee lagu magacaabo Jacqueline Fernandez iyo filimkeeda Gentleman oo ay la daadineysay aktarka da'da yar ee lagu magacaabo Siddharth Malhotra kadib markii jilinkii oo socda aktaradaasi uu dhaawac halis ka soo gaaray qayb ka mid ah duubitaanka filinka oo waxa ay ku dhaawacantay hees ku jirta filinka lagu magacaabo Gentleman aktarada ayaa waxa gaaray dhaawacyo aad u fudud hayeeshee waxa ay ka cabanaysay mar ay saxaafadda la hadlaysay dhicitaanka ay dhacday lafta dhabarka oo jug aad u weyn ay ka soo gaartay dhaawaca markii uu soo gaaray aktarada Jacqueline Fernandez ayaa waxa ay ku jirtay qayb ka mid ah jilinka heesta iyada oo ku ciyaareysay bir loogu talagalay inay ku muujiso qaab ciyaareedka ama badansiga heesta filinka Gentleman aktarada ayaa isla markiiba waxaa loola cararay isbitaal ku yaala magaalada Mumbai hayeeshee aktarada haatan xaaladeedu waa ay fiican tahay inkastoo jilinka filinka la hakiyay arrintaasna waxaa ka hadlay jilaaga da'da yar oo laftiisa waxa uu sheegay inuu ku soo booqday isbitaalka dhaawaca kadib waxa uu sheegay waa isla jilaaga filinka ay wada daadihinayeen waa Siddharth Malhotra dhaawaca soo gaaray buu yiri lamaanihii filinka ila daadihinaysa ee Jacqueline Fernandez dhaawaceedu waxa uu noqday buu yiri mid fudud markii horese waxaan u moodnay buu yiri in ay lafi jabtay amaba dilaac ama tarar waxa loo yaqaana ay lafaha ka gaarin ayeeshee raajooyinkii iyo natiijadii ka soo baxday isbitaalka markii la geeyay buu yiri waxa ay noqotay waxa loo yaqaano murugo ama jirka oo cadgu ah haddaba taawadayaal aktaradan caanka ee lagu magacaabo Jacqueline Fernandez waa ay roon tahay oo xaaladeeda caafimaad haatan aad ayay u fiican tahay waxa ayna ka mid tahay aktarada ka tirsan shirkadda Bollywoodka walow aysan u dhalan reer Hindiya asal ahaana ay ka soo jeeda waddanka ay dariska yihiin ee reer Sri Lanka aktaradan ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay sanadihii u dambeeyay ay ka mid tahay atriishooyinka ay xushaan daraktarada ama produserada filimaanta maalgeliya ee ka shaqeeya shirkadda Bollywoodka waxa ay ka mid tahay atriishooyinkii sanadaha 2015 ilaa 2016 filimadii ugu wanaagsanaa soo siidaaya amaba sameeyay waxa kaloo ay ka mid tahay aktaradan weli waxa aynu ku guda jirnaa barnaamijka aynu kaga faalloonayna aktaradan caanka ee Jacqueline Fernandez filinkan ay daadihinaysa ee Gentleman oo ay wada wadaan jilaaga caanka Siddharth Malhotra hataba filinkan caanka ee Gentleman ee labada lamaane ay wada daadihinayeen oo dhaawaca uu ka soo gaaray Jacqueline Fernandez waxa ay saxaafadda Hindiya ka qortay markii filinkaasi la daawaday trailerkiisa ama xayeysiinta goos-gooska ahayd ee filinka hor u dhaca uu ahayd waxaa la saadaaliyay inuu noqon karo filimada ugu wanaagsan sanadka haatan aynu ku jirno labadan lamaane ayaa aad loo ammaanay qaab jilinka ay ku soo bandhigeen walow ay aktaradan ku dhaawacantay hees ka mid ah heesaha filinka ku jiray sida la wada ogsoon yahay jilaagan da'da yar ee Siddharth Malhotra waxa uu ka mid yahay aktarada qaab jilinka ugu wanaagsan la soo baxay sanadihii 2010 wixii ka dambeeyay waxaana la yiraahdaa waa aabaha koowaad ee juniorka Bollywoodka u soo baxay aanan weli filim falooba keenin haddaba da'da yarkan Siddharth Malhotra iyo Jacqueline Fernandez oo ah aktarad ka tirsan Bollywoodka asal ahaana ka soo jeeda dalka Sri Lanka balse lagu yaqaan filimaanta dalkaasi Hindiya ka soo baxa ee Bollywoodka inay wax ka jisho haddaba aktaradan caanka ee dhaawaca uu soo gaaray ayaa waxa ay xaaladeedu haata tahay mid ka soo reynaysa waxaana la filayaa isbuucida soo socda inay dib u bilowdo duubitaanka filinka Gentleman oo ay wada daadihinayaan jilaaga da'da yar saan horeba idinku sheegnay ee Siddharth Malhotra daawadayaal barnaamijka aynu kaga hadlaynay dhaawaca soo gaaray aktarada caanka ee Jacqueline Fernandez waxa aad ka daawanayseen studio saahibaan oo kamid ah janaalada ka faallooda arrimaha Bollywoodka waxa kaloo aad ka heli kartaan studio saahibaan majaajilooyin aad u qosol badan wixii fikir waxaad inoogu reebi kartaan qaybta commentska ee studio saahibaan idinkoo fikirkiino saliima inoogu reebaya ama ogaan inaad subscribe inaad tiraahdaan studio saahibaan si aad u rukumataan barnaamijyada xiisaha leh ee ka bixi doona studio saahibaan daawadayaal barnaamijka xiisaha badnaa ee aynu kaga falanqoonaynay aktarada caanka ee Jacqueline Fernandez iyo dhaawaca ka soo gaaray filinkeedii Gentleman intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa inagoo isku duuban oo ah baada studio saahibaana sida iyo nabad gelyo.